magaalada muqdisho waxaa laga dahfuray maanta axad ah ololaha qalliimada iyo daaweynta caruurta ku dhalata daloolada wadnaha. waxaa iska kaashanaya ololahan hay’adda Madale Foundation iyo isbitaalka Red Sea ee magaalada tan muqdisho. waxaa ka qaybgalay dahfurka ololahan mas’uuliyiin ka kala socotay hay’adda Madale Foundation iyo isbitaalka Red Sea. ugu horreyna waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Nuur. sidaan wada ognahay xanuunada wadnaha iyo saameynta dalka ay ku leeyihiin dhibaato badanaa lagu qabaa dadka waaweyn, dhibaato badan ka jiri jirtay. hadda fadhilahi alxamdu arrintaas way xallisantay. waxaa dhib badan ka jiray sidaas la mid ah caruurta yaryar ee dhalanaysa maalin kasta, haddana ku dhalanaysa xanuunada wadnaha, fursadna aanan u helaynin inay u aadaan dalka dibaddiisa, gudahana aynan ka jirin wax baahidaas dabooli kara ama daboolaya. waxaan garannay marka bulshadii iyo ummaddii caruurta yaryareed ee gobolkan ku nooleed inay helaan adeeg ay u baahan yihiin, dibadda u aadi lahaayeen si ay ugu maarmaan dalka gudihiisa. dadaal badan iyo waqti badan aan gelinay, waxaa noo suura gashay dhaqaatiirtii adeeggaas noo qaban lahayd inaan helno dalka gudihiisa yimaadaan, shaqadaasna ay ku qabtaan dalka gudihiisa. haddii taas la helay, waxaa haddana baahi ka timiday caruurta yaryareed oo aanan iska bixi karin qarashaadkii, waalidiintana aanan awoodin inay ka bixiyaan ama dibadda ay u aadaan. markii dibadda loo qaado, waxaa laga yaabaa ilaa iyo $30,000 inay uga baxdo dibadda markay aadaan. taasaan marka waxaan go'aansanay marka dhaqaatiirtii inaan ku qancinno dalka gudihiisa inay noogu yimaadaan halkan ku sameeyaan. caruur badan oo ilaa iyo 240 caruur gaaraysa la diiwaangeliyey oo adeeggaas u baahan, laakiin haddana waxaan dhahnay state-ka koowaad oo aanan dalka gudihiisa weli nagu sameyn uu yahay 10 caruur oo ugu horreysa horta aan u sameyno. waxaan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaas aan u bandhignay, oo isagana si damqasho leh dadkiisa iyo gobolkiisa dadka ku nool inuu nooga aqbalay. guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay dahfurka ololahan Cali Fahle iyo wasiirka dowladda wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa bogaadiyay ololahan ay iska kaashanayaan Madale Foundation iyo waliba isbitaalka Red Sea. Red Sea-na waa mataanaha wasaaradda caafimaadka, waa maxay ahayd, waan isla wada shaqaynaa. marka waxaan dhagana wasaaradda caafimaad wixii contribution dhinaceenana diyaaraan la nahay, waana keenaynaa, waana imaanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo, waana idin kala qayb qaadanaynaa habeen iyo maalin. marka saas ayaan maanta dadka dhan ku baraarujinaa. maxaa dadkeenna Soomaaliyeedna waxaa u bandhigaa, waxaa jiro dad badan oo ilaahay wax siiyey, waxaa jiro dad badan oo muxuu ahaa donoris ah, keliya ma aha hay-adaha in la aado, donoriskeena Soomaaliya inay ka qayb qaataan waxyaabaha adag oo dibadaha loo aadayo inay muxuu ahaa dadkoodu u faa'iideeyaan. waad ogtaa cudurrada wadnaha dalkeena siday ku yihiin. waxaana markhaati ka ah caruurta wadnaha ku dhalata inay aada ugu badan tahay, oo qaaraamada la aruuriyo oo dadka laga aruuriyo ay ku badan tahay in loo qaado wadamada dibadda. aan ognahay dadkeena dhaqaalaha ay maanta haystaan, runtii adoo ka jawaabaya bulshadaada maalin walba meesha ay ka culus tahay inaad maanta aan goobjoog ka noqonno madashaan, waan ka mahadcelinaynaa. sidaasoo kale isbitaalkan markhaati waxaan ka ahay dad badan oo gobolkan Banaadir dhibaato ku qabsata xagga wadnaha oo hal xidid xiran yahay, lagana yaabo inaan la aqoon. markhaati waxaan ka ahay iyagoona isbitaalkaasaa la geeyey, kabacdina habeen barki ayaa xididkii la ii furay. qaar ka mid ah ehelada caruurta ka faa'iideysan doonta ololahan maanta laga dahfuray ee magaalada Muqdisho ayaa cabray dareenkooda ku aadan qalliimada lagu fulin doono isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho. dadka wadna xanuunka la dhibaataysan waaye, markaas dalka dibadiisa in loo qaado waaye. markaa isbitaalka wuxuu naga kaalin siiyey inuu dalka dibadiisa aan loo baahnin uu isagu hawsha qabanayo. waxaa uga mahadcelinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay ama naga caawisay inay maanta inanteeda ikhlaas ay dalka wax ugu qabanayaan. marka Red Sea waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. isbitaalkan ayaan imaanay, gabadhaana wadna furanka waa ay ku dhalatay,
ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yusuf xuseen jumcaale madale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ololahan uu yahay mid loogu talagalay inay ka faa'iideystaan caruurta xanuunsanaysa gaar ahaan caruurta qalliimada daweynta ah ee ku dhasha dalalada wadnaha waxa uu bogaadiyay dadaalada kale ee socda ee lagu gurmanayo bulshada ku wada liita dadkaasi soomaaliyeed markastaba waxaan ku loo talinayaa inay waxa Ilaahay u dhiibay wax ka bixiyaan dadka masaakiinta ah oo aanan awoodin inay maareeyay isku filnaadaan ay caawiyaan ayaan leenahay maanta oo 5 bisha May ah waxay ku asteysan tahay maalinta furista arurta ku dhalatay wadna duleelka ayay ku asteysan tahay runtii waa cudur aad iyo aad arur badan oo Soomaaliyeed sameeyay dadkuna waa garan kartiin oo mowda kari karaan inay arrimankaasi ku soo daaweeyaan dibadaha marka inaan bal anagu aan tijaabino oo anaga aan daafurno oo tobanka ugu horeysa anaga aan kafaala qaadno sababtaas ayaa keentay si ay dadkeena inta kalena waxay heli doonaan samafalayaal ayay heli doonaan anaga naga sii mudan ama naga sii muhiimsan ayay heli doonaan ama naga sii khayr jecel ayay heli doonaan oo u gargaarto ubadka yararka ah masaakiinta oo waalidkooda u soo xadaysan xanad Cali Guuleed goobjo Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada